ki şurada meşe ya lan. Şurada kadar bunu etkileyelim. Sıra çok kasıl gülle. Kabah Fransa ya vakil ayı. Vakilina no asa ama da ad kahana. Bahar bat hari nefisa kuburan da ilahi mama di tusala. Mama ni şeye gala. İlha merkele kayma ala zelul kuka ana. Apa kora kayma ana kor. Nengere bir yer nusma di ilahi mama. Ani bu apta ina subahaya. Apta sayadi berkat di berkat lo sayin. Waxaan ku muranay meesha u soconay meesha qoranay Ismaale markaa nafisa sharafka ka helay ilaad isma qarxir karay hadaan khaldanahay ah nafisa markaa sharafka ka helo snapchat iga la socda hay hay markaa saadi isu sheegay maxay dan tu ciishay wiilo dulqaadiya deeqla hayo dadkii dadku la door yar tahay dadku na doqon moodaya walla hageyda ka warasi ku hageyda la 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 وقتي هو استوى عزو دقينا و و حرب كنت ضارة يكون كلك عدا رب يكون كلك عدا يا حدي دوني بي و بي ميزون طار ليلة تمير كويري نفتنا We are about to come and pick you up. Can you be ready in a minute? I love you too much, man. Sorry, yeah.